السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مجيء عبد الله مهدي عبد الله عبد الله هنستجع. وحن إذا شاهد دنا هدو إيه بإدمة. شذا الكمبيوتر كاي لو دمية لونا شذا. ومهم على يا وادي عادي تغانو كشكر إله. تدانا قن ناجرو. وما حسنت هاي لصعدون أحسن. هدي عربتنا دمية الكمبيوتر كا. Muska yasoo wadeysa waxaad ku dhufanaysa qaybtan ay ku qoran tahay start button kidibna qaybtan aan ku dhufanaysa flirting next air wala kidibna waxaad dooranaysa qaybta shut down may sleeping hada u direysid lock hada ku xireysid restart hada u direysid marka shidaysidna waxaad raadinaysa power button aradinaysa qaybta hore marka shideeso wuxuu ka soo qabanaa interface ka computer qaybta ugu horeysa ku yaala geeska madana abidig aan la bixiyo alaaya waa dhaxdina power button ka ku yaala godkaad ka shideeyo computer ka waana mahsan tahay qaybtaasi waxay hordhac waxa jirta wax la lahaayo standard icons on desktop ay loo yaqaan waxa kamid ah standard icons kan computer shaqada oo qabta haytahay ama pc ama my computer aan loo yaqaan computer ayaa kamid ah waxa kamid ah user oo loo yaqaan my document magacayga ku qoran user my document waxa jira network explorer ama internet explorer ama network barnaamij kana jira oo kana sina okay waxa jira recycle bin asina waxa loo talagalay inuu ku keydiyo waxyaabaha computerka aad ka toortay waxa si jira hadana wax la lahayo control panel waa settingka computerka waxyaabaha fudud muuska iyo keyboardka iyo sawir marka ka bedelaysa computerki waxyaabaha fudud inuu ku qabto shaqooyinka fudud iyo ku qabta okay waxa jirto sidee loo qarinaya standard icons on the desktop sheegadan asalka ah ay u qarinaysa meel ka banaan dhalada tagaysa right click adeysa kidibna waxaa ku dhufanaysa view dhammaan sheyada asalka iska day dhammaan standard icons ka desktop ku saaran iyo kuwaan oo dhan la qarinaa waxaan oo dhan desktop ku saaran kuwaan oo dhan la qarinaa si loo qariyo meel ka banaan dhalada tag right click kidibna view ku dhufa kidibna hee ajaka ka qad show desktop icons show desktop icons dhammaan wuu qariisha dhaladi waa tan cad la waay computerka waxa laga yaabaa inuu san ka naqdo si uu soo baxsay isla wadada hadii aan maray right click view disk okay view marka ku dhufato waxa jeega saareysa show desktop icons way ku soo naqdeen aan jaalayna si fiican ugu faa'iideystay waa kay waa la mid asine waa qariye waa soo bandhige waxa jirto sida loo bedelo standard icons appearance tusaale kan waxa ay saaran computerkan ay saaran ma ka bedeli karaa ha okay meel ka banaan tag dhalada right click da kidibna waxaad doorataa personalize click ku dhex kidibna waxaad doorataa change desktop icons dooro kidib sheyga aad rabto computer waa imaan waa dooranaysa computer kidibna hadaysa change icons kidibna hee waxa rabtaa saaray kana saaraa ama tiktan ama stop ama calaamad su'aal okay apply hadalkayga ma saarmay aan fiirsho computer waa kan okay ma kidiji karaa meesha la ku soo raaw meel ka banaan dalada tag kidibne personalize ku dhufa kidibne change desktop icons kidibna hadda ma computer waaye dooro computer kidibne waxa dhaada computer rasmi la yeesa mushaakil malaane computer ka u isarnay isar okay apply yes close ama minimize iska dhay waa kan aad u yisaaray
computer. Okay, waxaa jira wax la dhaho sida loo soo celiyo standard iconiska, waa laga tuura si u soo celinaysa. Tusaale kale, computerkana laga daleeday waa ka weysa meesha, waana standard iconiska. Wuu daleed masax recycle bin laga mid doonayo, wado kala loo maraa la socod wanaagsan, wadooyin kale loo maraa. Okay, meel ka banaan dhalada tag, right click, kadibna personalize, kadibna this change desktop icons, kadibna waa kana waxaa fiirinaysaa desktop iconiska, waa shanta asalka ee kusoo degto desktopka, waa ku dhufanaysaa apply. Okay, maxaa dhacayo? Computerka aad tuurtay wuu soo noqday, waa kana halahaan oo dhan waa tuurmaysaa. Dil waa dhihi kartaa marka laga reebo recycle binka iyo kan waa tuurma recycle binka marka laga reebo leewaa. Inta kale hadaad daleyd waa soo ceshi kartaa recycle binka, laakiin ma tuurmaya inta badan. Right click hadaad dhahda xataa kuma soo saaraya daleyd, laakiin waan ka right click daleyd oo kuu soo saaraa oo tuurma. Tuuritaan oo tuurma, laakiin waa iskhareynaa miinis haydino iskiyeela. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysatay qaybahaas. Waxaa jirta qayb kale ayadana oo ah activate oo start button, qayb oo loogu shaqeysiyo start button, qaab nooce loogu shaqeysiyo start buttonka. Controller escape la qabanaysaa, may window loga taabanaysaa, may filartana soo jiidaysaa oo dhag aa siinaysaa start button oo ay start menu oo kuu naqaa markuu saan usoo kaco. Waa tahay ha moogaanin casharadii xiga ee computer basic skills. Waana ku mahadsantaa la socodkaaga, la jaanqaadkaaga. Waxaan idinka tegayaa sidaayo ammaano Allah. Bismillaahi rahmaan rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.